ويرش نوغو دغن او قرابدا ان نهي اا waxaa la yiri kaamirada hal furo qol aan loo jeedan soo wacda anaga wax ma ogin kaamirada la furay qol kale waxa imaatay oo dabaabood baawur abd bilaa nool kaan waa lagu xabiyay masiibad maanta baash ka dhacday dadka shicibka lagu dhibaateeyna labada qof oo israbto oo israadinaysa ma is arkaan caad ayay gadaayeen muraayaal ay gadaayeen noloshooda ay maareeynaayeen waxay xirxirnay xawaaji xawaaji 15 kaas guri oo gubatay 15 qof oo ku hoos nooray oo dabka kashaysay islaantaan oo kale dhowr islaan oo kale dhibaatadaas saa ka taala keen horta mahad waay alxamdulillah shukr ilaahay wuxuu noo keeno alxamdulillah annaga saakay masiibada ugu darnaan ugu dhacday xaalay saakay 12kii oo 20 dhiman annagu xaafadeena jiifo waxaa yeeray qaraxay waweera yeeray ilmaas buur dhowr qaraxa yeertay anoo markii hoobii way aas leenahay aan nala soo wacay waxaan leeyahay ganacsiginay huraa markii waa imaanay anayga horta ilaahay waa i badbaadiyay laakiin dadkii iga soo horjeeday iyo alaab ani banaanka ii taala qaar ay ka gubtay suuqa weyn oo tabeelaha ah maanta masiibadaas ka dhacday marka dadka shicibka lagu dhibaateeyna masiibad maanta baash ka dhacday dadka shicibka lagu dhibaateeyna labada qof oo israbto oo israadinaysa ma is arkaan midaan noo imaaday anaga meel kaamira aan ku xiro geeska waa soo aragteen qaybti kaamira dhan waa iga gubatay sharciga anoo qudaar anoo qudaaran ka ganacsadaa qudaarreey aan ahay inta la imaaday waxa ilaa wax kaamira dhaa xiro warka kaamira ma awoodo qudaar aad u gudna albaabka xir saddex bilayna la gabagabeynay kaamirada keenna waa xirane xalayna masiibadaana ka dhacday meesha saakay abaarihii 12 dhiman marka kolay suuqa oo tabeelaha oo qudaarta midna wuxuu na maraa in na dhaa kaamira hal xiro midna waxaa dhaa hal furo marka wiilasha nagu dhagan oo qaraabada aan nahay waxaa la yiri kaamirada hal furo qol aan loo jeedan soo wacda anaga wax ma ogin kaamirada la furay qol kale waxaa imaatay oo dabaabood baawur abd bilaa nool kaan waa lagu xabiyay wiilasha waxaa la geeyay maxaa la dhaa meesha lagu shubaa godka jilicu waa lagu shubay haye war noo soo deey may ma la soo deeyna waxaa la kaamira la xiro kaamira la xiri dhibaatadaasna way ka dhacday maanta masiibo oo 10 iyo 6 qof oo tukaama le ilaa iyo hadda sida naagtan oo kale cadiga ah naaga badan oo ayagana oo u yeelaysa naagtan oo kale duwa kana masaakiin ah waxba awoodin oo dabka shiidan karin cad ayay gadaayeen muraayaal ay gadaayeen noloshooda ay maareeynaayeen waxay xirxirnay xawaaji xawaaji 15 kaas guri oo gubatay 15 qof oo ku hoos nooray oo dabka kashaysay islaantaan oo kale dhowr islaan oo kale dhibaatadaas saa ka taala dhibaatada marka qof aadan uma sheegayn ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sheegayn shicib aan nahay masaakiin aan waxaan galabsanay malaan markaas marka intaasaa jirto internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.